qaar kamid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag ee ku nool degmada Ceyr Gaabo ayaa si weyn uga cadhooday dhaqamada xunxun ee ku kacayo mulkiilaha shirkadda internetka Sam Cable ganacsade Maxamed Aw Siciid taas oo qaar kamid ah shabakadaha internetka oo ay ku jirto shabakada caalamiga ah Wanaag News dhankiisa ka xidhay soo booqashadii macmiishii ku xidhnayd warbaahintaasi kadib markii uu dhibsaday warar laga baahiyay qaar kamid ah siyaasiyiinta ay wadaagay yihiin ganacsade Maxamed Aw Siciid taas oo kaliftay in badiba dadka ku xidhan shabakada caalamiga ah Wanaag News ee ku nool dafa caalamka ay arintaasi si weyn uga cadhoodaan ninka la yiraahdo inuu Siciid ee haysta internetkan aan Sam Cable aan horta anagu weelahay mahadiyo nama uu soo gaarin waxan Sam Cable lagu sheegayo iyo cun qabateyntiisan iyo dadkan loogu hanjabayo hadii aanad hebel aad wax ka sheegtid waxaanu ka xirnaa khadka ama internetka anagu ilaahay mahadii Ceyr Gaabo aan joognaa waxaasina nama soo gaarin haduu sidaa yahayna waxyeeladiisa haba nagala maqnaado dadkana waa in aan xurriyadul qowlka laga xirin dalkana siyaad barre ba waxba ku waayay cunna qabtayn marka dadkan hadii la caburiyo de marka dambe way qarxayaan neefiso hadii la xoog loo neefiyo oo de time-keedii ama waqtigeedii la dhaafiyo way qarxaysaa Soomaa marka waxaan leeyahay warada dadka ciyaarta halka daayo dalkan dadba u soo dhintay dadba nafahoodi ku waayay in ay yaroo shalayto Yurub inta ka yimi la yimi sigaar iyo waxaan la garanayn ka ganacsan jiray dalkan uu ku ciyaarin dalkan dadkiisu way nool yihiin waana joogan hadii ay saa ku sii socotana de wax ka xun baa dhacayo salaam magacaygu waa Cotton Dixon waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag waxaan halkan ka dhalaacaynaya Sam Cable oo awoodo aanay lahayn iyo aanay dawladaha adduunka xataa aan isticmaalin qaar websaydada qaar uu isticmaashay sida Hadhownaag News oo kale oo ay ka xanibtay kooda la kili gareeyo oo aad Sam Cable isticmaalaysid aanad soo geli karin hadhow websaydkaado doonaya inaad mawduuca ogaato laa aanad jirin mid kale waxaan u sheegayaa dacaayadaha dunida oo dhan way ka dhacaan websaydadu waxbay dhaleeceeyaan waxbay sheegaan cabasho gudbiyaan maaha in dadka la caburiyo sidii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo kale sida dadkan in Donald Trump oo kale waa ganacsan madaxweynaha Mareykanku ahaa markuu iminka sharaxay weerarkiisa wixii lagu sameeyay maaha in website ka gubto musharax reerkayga aba la shar lacaya ama la maagaya oo wax iska dhici kara waad waddanku waa dimuqraadi maaha in dadka qaar la caburiyo magacaygu waa Constantine Dixon waxaan sheegayaa marka waxaan ka xumaaday websaydkaas aan ku xidhnaayeen Hadhownaag waxay ku sameeyeen aad baan ugu xumahay Sam Cable horta uu imin gobolka Sanaag baan joogaa Ilaahay baan keenin ba gobolka Sanaag hadduu gobolka Sanaag iman lahaa iminka waxyaabo badan ma aan isticmaaleen internetkiina markii hore waxa ku ballan qaadeen inaa fulisaan baan idinka fadhinay laakiin inaa waxyaabo kale oo dadka hadana arqabad ku noqon ugu tii hore leedinay inaa keentaan ma ahayn waxaa tihiin Sam Cable waa xawayan fiber optic international oo adduunka ka jira haddii waxba lagaga qabo dowladda Soomaaliland waxaan la tigsanaynaa maxkamadda dunida waxaanu cambaaraynaynaa internetka ina uu Siciid hadaanu reer Sanaag nahay waxaan u leenahay adeer hanoo keenin meel darangay marka in dadka lagu xirxirayo maaha meel aan madax banaan dadku waa ka cabanayaan luuma baahna cuna qabatayn dadku waxay u baahan yihiin wax madax banaan wax nin wato heer Sanaag ma rabaan hanana soo gaarsiin iyo cunuuna leenahay Siberia iyo Saymaan u diray waxaan halkan aad iyo aad ugu cambaareynaa ninka la dhaho inuu Siciid kaasoo la yiraahdo Sam Cable horta anagu waxaan reer Ceyr Gaabo gobolka Sanaag lamana soo gaarinin waxaan nagala maqantahay waa dhibaato iyo waxaan nagala maqantahay weeye waxaanu cambaareynaa shirkadiisa iyo websaydadan uu haysto waxay ninkani horta markii hore baan tiilay ma ahayn dhawaanayo waxa uu ka soo ka ganacsan jiray sigaarka dadka ka taajiray taasi dumar kor madmado ku jiray markaa dadana faa'iido maysid markastana waan cambaareynaa mana doonaynaba waxaan leenahay ninka sida harwaraag iyo waxa ku haystid